qoraalku qornaa luuqadda Ingiriiska oo goor dambe oo xalay ahayd ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Roble ayaa lagu sheegay in xukuumadda federaalka ah ay u aqoonsatay wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya Danjira Francisco Madero in uu yahay shaqsi aan dalka laga rabin kuna lug yeeshay arrimo ka baxsan shaqadiisa wakiilnimo ee midowga Afrika. Qoraalka uu soo saaray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble waxa wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya lagu faray in 48 saac gudahood dalka isaga baxo. Ra'iisul wasaaraha ayaa midowga Afrika ka codsaday inay dib ugu yeertaan Ambassador Francisco Madero una adeeco codsigan loogu aqoonsaday in uu yahay shaqsi aan dalka laga rabin. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Roble waxaa rajo wanaagsan looga muujiyay in howlgalka cusub ee midowga Afrika ee ATMIS uu la shaqeyn doono madaxda howlgalka cusub. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble si faahfaahsan ugama uusan hadlin sababta keentay in dalka laga eriyo wakiilkii midowga Afrika ee Soomaaliya, waxaana la sugayaa jawaabta arintan la xiriirta ee midowga Afrika ay ka bixin doonaan hadalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhowr bilood un ka hor ayay ahayd markii sidaan oo kale dalka looga eriyay ku-xigeenkii wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya Simon Malungu oo isna lagu eedeeyay inuu faraha la galay howlo ka baxsan arrimihii uu idmanaa. Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.